kulanti waxaan wareegsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable waxaan la diyaar aniga Ismaaciil Bariis qodobada daawan doontaan kooda ugu door koroona waxa ay kala yihiin xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matala macallinkii la dilay oo ku baaqay dagaal argoosiya banaanbax cadaalad lagu raadinayo marxuum macallin Cabdiraxmaan Macallow oo lagu qabtay magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya oo wali ku jira dooda 4 cutub ee wax ka bedelka dastuurka dalka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafurtay barnaamijka shaqo hufan oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay dalka qodobadaasi waxaan kala ugu soo kordhayaa daawan doontaan inta soo dhawayga balse imika waxaad ku soo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah marka la kulanayo saaxiibyal aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan aan ku bilaabay xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matala macallinkii la dilay oo ku baaqay dagaal argoosi ah xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo xildhibaan Maxamed Ibrahim Macallimo oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa si wadajir ah ugu cambaareeyay dilkii Allaha u naxariistay macallin Cabdiraxmaan Macallow oo ay xildhibaanada baarlamaanka ku matalaan xildhibaan Khaliif ayaa iclaamiyay dagaal argoosi ah waxa uu noo sheegay in beesha marxuumka ay aarsan doonto ugu horeyn afeeftaas kadib inaan u mahadceliyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacan ku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Macallow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalin duhur ah 6:12 bishan February lagu dilay iskuul oo dhigay waxaan rabaa sawirka waxaan arkay ninka wax dilay ninka la dilayna waan arkay laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yara uu ku dhiiran karo ninka ka xoog badan ma ahayn laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uuna talaab reerkiisa aan qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilka yar aan awoodda lahayn tooreeyay laba tooreey inta soo qaatay 6 duhurnimo nin macallin ah oo arday abaabinaya hortooda ku dilay maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayay maxay dareemayaan maxay dareemayaan ardaydii hortooda wax lagu gowracay maxay dareemayaan maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaad maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah inaan matalo ka sokow waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 duhurnimo loogu tooriyeeyay iskuulkaas wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah nin kasta oo dhalinyaro ah oo walaalkiisaas la sii yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdi waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan wayna mahadsan yihiin abaal baana uga hayna waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayay laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan maydka waxaana loo aasayaa waxa weeye meyd banaan ku yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugaya cadaalad ma dhacayso luul baa weli banaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo
هذا لقام الله عند هرسنه طلاب قات أو ويل كويل أدل ساسا في بلارم كله أصي هذا دويده ولكن لا ده شيء أدل بنبه هذا اللور هذين يا الله أون حريسته مرحوم على عبد الرحمن معلو ولو قبطي مجلة مقدشو وريها هيجا بشرب بشير عبدي هيا وركاني نوفا فاهينيسا الله هو نحرستم عن عبد الرحمن معلو أبي كرودوان مقدش الوجود لأي أهل كيسا بنا بحي عدالة دقور هذين يان كدغان بنا نكهر إسبتال مدينو أهل كايا شاك إن ولي إسانو إماني لامها أمان كأي دولد ويل كي دل ويل كودن ومغالة دو كجرو سيدو كلا عدالة أي دلبدين يدو يحسود مدنتهاي إن ولي ميت كويل كودو وكجرو فريج كدب غيري ديسو أي كسو وريغتي لحمال مود وأكون أهل كولا هلاي ورباهنتا رونانتي أنا قبيل كأنا ما كان واحد منه أفر لا تسع لهم قارتي إن رسوا قبطة وأنا رسوا قبطة إسلام مركنا تير كأنا لقيا سيكون على المركة عدالة ما يبس لما ينقبطة مساء أتكدن أيا أباهن إن عدالة الله صوبي حال مالا لاما أبنغا من نوسو استاغن قرغي نما إيمان من الله حلن وحا إنتا سيدر وكسيدرن أهل كي واحد دلي أهل يقان إلا حد عدنا لسو حريرت مالها ماشاس وحا كعد قرسي مركا قرسي مقادة دون هو كان داد وحبالا لما هلي كرا هدي جانجس كي دلي معلن كي وليو مقالو كرا حيساني معلن كي وليه هلدي ساي قوان يا إلين توضا حس ما أها وعدالة دلبشو تلقي أهل ذي يقدش معلن عبد الرحمن معلن عبد الرحمن معلو أبيكر وشن مع الموت في الجير كجرو وقاتل كي الدلي مقالة الوشيقة يو كجرو وعدالة درع ومقالة ونحجر لو قرينا أهل ذي لسو حري والله كارينا أي لدي يشالي لغوة لو بدأ فصحي وحين دلبرينا هدانا هي معلن عبد الرحمن أهل ذي سي عدالة دلبرينا بورك وحقو قرن أو بوريسك شرعي إلالي حقو إلالي وإرفي عن لكن دولة دي وحي ماشي كو قرن تكمل مغلان وحالا ربا لاما أمنية أو بوريس كو قرن رأي أو نبسيك دو كجورتو أو دولة دو كجورتو أو قبل كبنادر كميدي هاي أو معلمي هذي كميدي هاي وحين نوش يغين إلو حقبل هايان إلا حدا الوح ما قبانين حدا أساس لسي أهادنا وحي إماني وحي ماشي لو قرن إلو حبك الجرين وحان أركي إن الدولة دي إلي سن عدالتك أهين هدي عدالتك تهنيك شرط بقرة كيلومتر تغي عمارة تغي على سوق بتالك هين من مقالة حمر جوغ سلو ويكرا أما أنا أما قرنين دولة دي وحان كعسنين أو أسر مدحوينها جمهورة فترال كسوماليا وحو أها معلن وحل الدلين وها معلن مدحوينا رئيس وزارة ودوميا بارلمانكا قولا بارلمانكا يضمان انت قسيسو امنيقا يا عدالة وحامان تاقنا هاي ان قعان قد يقليه ارحان درادة لها او ديلي معالن كيسا اح ابيه لباد ديلي انت لسو كان محكمة لسو صار لسو قبت هيدا امنيقا لقسو وريجيو انا ادبالا يعني انا ادبالا يعني انا موقع كرنا لكن وحان درامينا هدي دكتي هلالا هاي ويل كنغدلي انا سنو امانن او نو تعسيينن او ما ملكي دقمغا ما ملكي محو هاي نبت قليغا وحيدن اي مارتي نو امانن وحان دريمينا حوغا ماشاس ان وحاكو جران عدالة درو عدالة درو عدالة دريمينا هدي عدالة جرتو دولة دو حان كعو سنينا او ملحوينا او غهر ريو او رئيس الوسارة اكو حيغو او رئيس البرلمان اكو حيغو او نبسويد اكو حيغتو نبت قليل هيدها قابل سنوردان كوهيدان وحان عدسانينا عدالة وحان عدسانينا عدالة وحان عدسانينا عدالة عدالة داس إن لوك عبد الرحمن معلو أبيكر إلهي ونحر يسواد انتهيد وقفل من وقته اللي وقت ملها لكن وحان رمني إن عدالة أنهل بشير بشير عبدي سومالي كيل تي في مقدشو بارلمان كسوماليا هو ويلي كجراه دودة أفرت عطوب أي وحكبة دلكا دستور كميلغار كاهي دلكا وريها يجا نمعم حدين عضافه هيا وركنين وفافهينيس. ببضع خل البرلمان كجمهورية فدرالية سومالية أيامان تمر كلو فديستي مرحلة دلابات دمستيركا ضد دستور كوميل جاركا وحنا حل بانظو أيامان السجارة أو دودين عطب كوكواد باقة جمهورية قد بدي سكواد إلى سجالات كلن كمان تو حشر قدومينه قدوم يكفيكن كوكواد أقل كسرة على شعبان
labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid ah uga doodayay dooda maanta waxaana xildhibaanadu iyo sanataradu ay soo gudbiyeen doodooda ku aadan qodobka 1 ilaa 9 ee cutubka 1 ee baaqa jamhuuriyadda qodobka 3aad wuxuu ka hadlayaa awood qaybsiga runtii power sharing waana qorantahay si maldahan waa loo qoray marka waxaan jeclaan lahaa in la cadeeyo power sharing muhiim yahay haddii ay tahay 4.5 beelay haddii tahay in lagu cadeeyo oo beelaha Soomaaliyeed in saas loo dhigo waana la qoray si dadbinaana loo qoray marka inay iska cadaato maadaama ay tahay dastuur waxa laga hadlayo annagu waxaan nahay matalaada dhabta ah oo maanta Soomaaliya ay fiirsanayso meeshaan aan taagannahay ma raba kuma qurux badna Soomaalida inay ka qaadaan niyajab qof walba ha aamino inuu yahay qaran ka ummadda Soomaaliyeed qof walba meeshuu joogo inuu matalayo horta qof walba waxa mudane ha ogaado ama senator ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado waxaan matalaynaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtaan matalaynaa waana isognahay annaga Soomaali ah dad aan waxba ka warqabin cama inaan u dhaqanno maaha taas waxaa ka mid ah qodobka 2aad farqada 1aad islaamka waa diinta dowladda ayaa ku qornay dastuurkii hore laakiin markii laga wada munaaqishooday hadda waxaa aad ugu inuu islaamku yahay diinta dalka dadka iyo dowladda si gooni ah u fiirin doona arrintaas inaan ka dhexweynana ma rabno taas waa isla garanay sidoo kale waxaa meeshan ku soo darteen dastuurkan magaca madaxweyneyaasha ay qaadanayaan gobollada hoggaamiyaha la yiri waxaan jeclaan lahaa iyada laftigeeda in la daba dhigo oo lagu daro meeshii dowlad goboleedyada la dhihi jiray in iyadana maamul goboleed la yiraahdo iyada laftigeeda ay dad badan ka dhawaajiyeen dabcan qodobka 1aad faqrada 1aad soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah federaali in la yidhaahdo iyo in federaal la yidhaahdo waxa muxuu ahay ku habboonaan lahayd in federaal la yidhaahdo saan isleeyahay waa ku waafaqsanahay muslim oo sunni ah in muxuu ahaa la yidhaahdo lehna gobonimo iyo dowladnimo muxuu ahaa gobonimo ku salaysan cadaalad iyo sareynta sharciga ayaa qoran gobonimadu gobonimo ku salaysan cadaalad lama yidhaahdo waxaan malaynayaa gobonimadu waa wax la wada leeyahay weeye iyada maaha shayga lagu salaynayaa kulli muxuu ahaa cadaaladda laakiin malaha waxaa ka fiicnaan lahayd in la yidhaahdo lehna gobonimo iyo dowladnimo ku salaysan cadaalad iyo sareynta sharciga maxaa yeelay cadaaladda iyo sareynta sharcigu dowladnimaday la imanayaan camalka bani aadamka xildhibaano fara badan kadib oo soo gudbiyay dooda gudoomiye ku-xigeenka 1aad ee aqalka sare Cali Shacbaan oo isagu shir gudoominayay kulankan ayaa soo xiray isagoo tilmaamay in maalinka xiga la isugu soo noqon doono isla doodan oo la sii wadi doono qodobkeena 1aad hadda waa wuxuu ku egyahay mandayda isniinta ku egyahay insha allah golaha dhammaan labada golaba waa mahadsan yihiin intii doodooda ka qayb qaadatay intii gabagabada nala soo gaartay oo mutaqaan sugtay inta golaha laga xiraayo aad iyo aad u mahadsan si gooni ah odayaashii hore ra-iisul wasaareyna hore ee mahadi gudoomiyeyna hore mahad cawad wasiirkeena isagana mutaqaana doctor cilmi si gooni mas-uuliyiintaas ayagana u mudan yihiin mahad inay nala soo gaaraan oo ay gartaan mas-uuliyadda weyn ee culus saaran ee ugu dambeyn nala soo gaaraan ee dhammaan xildhibaanadii hadlay iyaa kale ee shariif ee dhammaan kurtigiin aad maadinteen xildhibaanadii mutqaana intaa soo gaaray fadhiyay dhammaan warka shirkeena waa noocri yahay jimcaa maxamuddiin cabdulxafiis soomaali cable tv xarunta golaha shacabka ee filaa hargeysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya oo daah furtay barnaamijka shaqo hufan oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo dalka wariyahayaga anas maxamed soomaale ayaa warbixintan inoogu deeriyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dalkeena ka daafurtay barnaamijka qaran ee shaqo hufan barnaamijkan oo socon doona 2 maalin ay soo aadan oo maanta kow tahay
ayaa diirada lagu saari doonaa horumarinta fursadaha shaqada, nidaaminta xaaladaha shaqada ee kobcinta horumar waara, kaasi oo abuuri doono jawi wax soo saar oo dhanka shaqada ah. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu soo bandhigi doonaa qorshaha wasaaradda ee 2024, kaasi oo ah shaqo sharfan iyo shaqo hufan. Daafurka barnaamijkan waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, madax ka socota rugta ganacsiga Soomaaliyeed, wasiirro ka socda maamul goboleedyada dalka, madax kala duwan oo ka socota beesha caalamka, hay'ada caalamiga ee taageera Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, agaasimayaal, iyo marti sharaf kale oo barnaamijkan lagu casuumay. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq, oo daahfurka ka hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedka barnaamijka shaqo hufan ee maanta la daahfuray. Mudan Cali Omar Weyn, sharaf ayay noo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno munaasabadan muhiimka u ah dalkeena oo ah daahfurka barnaamijka shaqo hufan ee dalka. Khudbada waxaa mugeeday muhiimadeeda jeedin doona wasiirada iga dambeeya insha Allah iyo kusimaha madaxweynaha. Waxaa sharaf markale noo ah in dalkeena uu yeesho qorshe loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur, weliba shaqo hufan ah. Waxaa loola jeedaa shaqo hufan, waxaan rabnaa qofka Soomaaliga inuu helo shaqo ku filan nolol maalmeedkiisa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Cilmi Cabdiraxmaan, wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamuud Xasan Eelay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Cali, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankooda tilmaamay in barnaamijkan uu gundhig u yahay amniga iyo nabadda iyo xasiloonida dalkeenna. Waxaan la rabaa wax marka la helo in laga faa'iidaysto, in inta la arko laga tago macno keeni mayso. Barnaamijkanu waa barnaamij dhisahaya shaqaalaha Soomaaliyeed waxtarna u leh, ayagana xuquuqdooda u qeexi doona, dowladdana xuquuqda lagu leeyahay ay qeexi doonto, waxtar badan iyo faa'iido badan laga heli doono. Aad iyo aad bay aniga kulli ii farxad gelinaysaa iyo mas-uuliyiintaba barnaamijkan maanta la daahfurayo oo guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha uu noo daahfurahayo. Sanadkan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay u tahay tiir dhexaad nolosha iyo tayeynta iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo weliba shaqo abuurka intaba. Qof walba oo Soomaaliyeed waxay mas-uul uga tahay in shaqo loo abuuro. Waxaan filayaa wasiirka iyo tiimkiisu, agaasimaha guud iyo qeybaha kale dhan waxay ku hawlan yihiin in habeenii maalin ka shaqeeyaan, bal sidii shaqo abuur loo sameyn lahaa. Tani marka waa mid ka mid ah dadaal dheer oo muddo badan soo socday oo ay soo waday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo kaashanaysa ururada shaqaalaha iyo rugta ganacsiga iyo cid walba oo khubaro oo shaqo kuleh. Shaqadan quruxda badan raggii iyo gabdhihii tiinkii technicalka ka soo shaqeeyay inaan dhaho aad iyo aad u mahadsantihiin oo wasiirkooda ugu horreeyay. Waxaan kaloo rabaa inaysan clear noqon maanta daahfurkan aysan ku ekaanin wixii quruxda badnaa oo laga soo shaqeeyay ay noqdaan wax ummadda dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed wada gaaro, oo qof walbo Soomaaliya hadduu joogo miyi magaalaba fadhigooda loogu geeyo si qurux badan ku gaaro inuu noqdo mashruucan asiga insha Allahu tacaala. Ilaahay waa weydiisanaynaa in arrintu sidaas ay u dhacdo. Wasaaraddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaalka maanta aad mashruucan ku daahfurteen inaad sii labalaabtaan oo qof walbo Soomaaliya meesha ku gaaro. Bacda salaan, maanta waxay noo tahay ka wasaarad ahaan maalin aad iyo aad muhiim noogu ah si hore loogu dhawaajiyey. Waa maalin la sugayey in wasaaradda iyo dalkuba in la daafuro mashruucan. Si laga dhawaajiyey mashruucan oo muddo dheer soo socday in maanta uu halkan soo gaadho oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa mahaddaas iska leh wasiiradii iga horreeyey oo shaqada in badan soo qabtay in maanta halkan ay timaado shaqadu soo gaarsiiyey. Waxaa mahad kaloo gaara leh xubnaha wasaaradda ka mid ah isaga gaarka ugu foojignaa in maanta mashruucan soo gabagaboba halkan la isku yimaado lagu daafuro, iyagoo la shaqeynayay hay-adda ILO muddooyinkii u dambeeyey 7 bilood 6 bilood u dambeeyey. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maanta se laga dhawaajiyey daafurka la daafurayo shaqo hufan waa wax aada loogu wada dhegeysan yahay oo laga sheekeeyey in qofka Soomaaliyeed maanta uu helo shaqo nolol maalmeedkiisa iyo karaamadiisa dalkiisa uu joogo ku helay waa waxaan isleenahay
ووحي إلى بحنت ما أنت هاك موجود وآه شق الشرفة. كسمها مدحوينها أنا قدوميها قلها الشعب كي برلمان كسوماليا. شيخ هذا محمد نور مذوبي أو مناسبة الدهفر كصحري أي سودوي الدهفر كبرامج كان استجو تلمامي إن لو بهني هاي إن برشدة الصومالية سيسي من أهلن شق الشرفة. سي أقدر بدان دل كودا. رنتي آدي آدمان وفر حسن هاي مانت إن أنا كسوق يبقلو دهفر ك. وزارة شغلي أرمها برشدة يسود ياريسي شغله فين وشرفة. إن ما أردت إلا الله دهفره وزارة أيضا مثل يسود أمان حكومة الصومالية ذلك رنتي وأرن هذه آد مهمة مدبب أنا رنتي أرن تحصل سجاي مركا أنا أوكو الله ما قعيقة ما قام هذا هنا جمهورية فضلاء الصومالية كم برمانك وحان محد بلارون سو جدين يا جودهان حكومة الصومالية أو تلابون بدل كقولي ستي قارهان وزارة شغلي أرمها بلشيد أمانت يا جوش يسوه يسي عن جوب جو النهاي وحن كلام هاد بلانو جيرين يا هي أدا يل أو وشغال وينا دون كرمارتي دريال كود إيو مارتي واجبات كذي هاي أمانت أيضا مارتي نقل قب كي بشي أيضا رنتي وحيال بدن الله سوق بتي يعني وزارة أيضا نساس وكلام هادلين يا إت كستو عنك جيستي جودهان برنامج كان مانت مارتي لده فرايو أرنتي برنامج باهوي نمط الصومال إذا وقبتي مدب بدن للسوق هاي أو مانت يعني جوشة دان سوق قارني إت كستوق عنك جيستين وهم هادلين إياه صومال الصومالي كيبل مودش مامل كقبل كيا بنادر هو كلن دعوي قرآن أقرس أه أسمية الله أون حريسته مرحوم علي عبد الرحمن معلو وياه يقع صالح علي محمد يا وركانين وفا فاهنية maamulka gobolka banaadir iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan ducada iyo quraan akhrisa oo maanta muqdisho lagu sameeyay allah u naxariisto macallin abdirahmaan muxuu oo 12kii bishaan lagu dilay iskuulka cd ee degmada wadajir kulankan ayaa lagu soo bandhigay sifada wanaagsan uu lahaa macallinka iyo falcelinta bahda waxbarashada iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka dhidhiyeen falkii lagu beegsaday macallin abdirahmaan iyaga oo dalbanaya cadaalad maamulka iskuulka CD oo ka hadlay kulanka ducada ayaa ka sheekeyay dabeecadii uu ku yaqiinay macallinka iskuulka ee la dilay iyo ninkii falka geystay oo isla iskuulka wax ku bartay waxa uu saahay dhaqankiisa waxa uu ahay macallin taqi ah oo weesada ku socdo oo aad u dadaal badan mararka qaar kor masajidka oo diriska marna imaam uu ka naqanayay marna daa'i uu ka naqanayay iskoolkana sidoo ku ahay maalinka asalowna hadiiso ay laakiin waxa aad noo xanuujinaya dibka meesho ka dhacay iyo sidoo u dhacay waxa aad nooga sii daran oo aad aniga si khaas ah saas ah aan u roob jaray anigu ninka dilay anigu waxa waa yatiim ah waxa lay keenay soo lix batood wasan jiro iskoolkan ku qoray ay adaan samsa foundation khayr allah siyo masakin ku halmayska ah aan sawirkiisa geeyay hore laga aqbalay maalin taas ila hadda oo jaamacad semester kisideedad hadda bilaabay lacag uu qaadahay lacag aan iskoolka uga baxay markay argay inta la soo maray inta soo xanaana la soo maray oo intaas loo soo dhaqaaleey inuu macallinkiisa dilo aadi ya aadi nuxnu julaysaa xubnaha ka tirsan bahda waxbarashada iyo ka qaybgalayaasha iyo sheekh Cabdulxayi Aadan ayaa dhankooda kulanka ka hadlay una duceeyay marxuumka doorka dawladda looga baahan yahay baroor diiq kaliyad maaha waa in gacan ku dhiiglihi iyo ninka falkaas geystay in la soo qabto waana lagu raad joogaa biidnillaahi alkariim waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda iyo maxkamad la geyn doono adinkana goob joog aad ka ahaan doontaan dirkiisa iyagana waxa waaye in asbaabtii iyo waxyaabihii keenay jirimadaas foosho xun in iyadana la darso baxsi iyo baaritaan lagu sameeyo lagana hortago inay mar labaad soo noqnoqonin Cabdiraxmaan macallow abiikar inuu ahaa qof xurmo leh lagu gardarooday geeri degdeg ah maaragta watan shaqsi gacan ku dhiiglaa oo arxan laawo ah runtii taas
ayaa dareenka dadka isu keentay in hay-adaha waxbarashada wasaaradda ugu koreyso wadaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo hay-adaha gaarka ee tacliinta ka shaqeeya intaba ayagoo isku duuban ayay maaragtay goobtan maanta in macalinkii lagu xuso waxtarkiisii iyo muhiimadda macalinka la isaga wada tacsiyeeyo la sii xoojiyo cadaalad u raadinta macalinka oo cid kasta ay doorka ay ka leedahay ka qabaleedna waxaan islaana wuu yaraalahay dul wuu yaraalahay laakiin haddii aad qabsato maanta istiraado midka wax dilaab ku xigo muxuu ahaa adiga maxaa kaa galay adigu saameyn kuguma lahaane muxuu ahaa kor uga bax haddii waxaa laga fikiro ugu dambeyn wixii aad qarisay raadkoodii adiga ayuu kusoo gaaray marka waxaan leenahay oo si gaar aan u saaraynaa dabcan soomaalidu maanta waa qoloqolo waa maxjufajufo waa familfamil si allaale sida iskaga warhayi kartona waa sidaas ay isugu xiran tahay waxaan rajaynayaa marka oo halxiraalo hor yaalla ah ehelka uu ka soo jeedo wiilkaas dilka geystay in ay tilmaamaan meesha uu ku sugan yahay oo muxuu ahay ay ku qarinayaan amba dabcan dad ka midu ay ku qarinayaan inay soo tilmaamaan oo ay soo sheegaan si loo qabto macallimiinteenna hore waxaan ka soo gaarnay si ay u muujiyaan macalinka ixtiraamkiisa ardaydana ay ugu sheegaan caasinimadka macalin lagu caasiyo say u xun tahay hadday doonto yaysan xaqiiqo ahaanin laakiin waa wax lagu edbinaya ardayda oo qiso waxaad xusuusataan ah daanyeerka waxay dhaheen muxuu daanyeer u noqday waxay dhaheen kutaab ayay ahaayeen arday ayay ahaayeen markaasaa mid ka mid ah ardaydii iyo koox markaas si socotay waa sheeka soomaali waa taqaanaan waxaa la yidhi kaadi ayay macalinka u keeneen macalinkiiyaa kaadidii ku weysaystay kadibna daanyeerkaas duurka ordaaya ayuu noqday marka waa nooc tarbiya oo psycholoji ah oo cilmi nafsi ah oo ardayda lagu dareensiinayo qofkii macalin taabta in caaqibadiisu ayna noqonayn mid la mahadiyo marka waxaad looga xumaado gudoomi ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan ayaa gunaanadkii kulanka la hadlay ehelka marxuumka iyo bahda waxbarashada dareenka labaad maamulka gobolka Banaadir uqa waxay tahay in mudnaanta la siiyo macalinka mudnaanta waxaa la siinayaa macalinka waxay tahay waajibaadka allah subxaanah watacaala waalidka u saaray waxaa soo labaya waa macalinka ardayga ama qof walba noolaha ah waxa waqti dheer la qaataa waxay tahay dugsiga iyo iskuulka marka in mudnaanta macalinka la siiyana waxay waajib ku tahay qof walba oo soomaali ah waajibkaasaa rabnaa in laga soo dhexsaaro ehelka oo maxaa la yidhaahdaa wiilka dhibaatada geystay dhalay inay keenaan ayna soo qabtaan si loo badbaadiyo ummadda soomaaliya saalax cali maxamed soomaali cable magaalada muqdisho gudaanintaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka soomaali cable waxaa idiin warramaya anigoo ismaaciil bareyse intaan ku kulmi doono warkan warka xigaa waxaad kaga tagaynaa sidaas iyo imaan allah